السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودواد ملو الباجوكتين أصحابت إنو وحيران وحان جوغنا للكي وذقالين ونيسو بندقنا الدكور وسدي سدي دبغولا هاي ونو دباي ديغان كي جزيرو وحان لجوغ ويل ولالكين أسيقان عميشان وحكرمو أسيق وكيل واه دد جوغ دالك ديبديس مركو حرمنا أصحابت إنو وحيران مقالك دابانا للكان قيميسو واسديد boqolo dollar hadda waxaan kurtigeyna afar boos ay ahaayeen laba boos waa la qaatay laba boos oo kale oo finti ah marka kuwa kale waa la helay kana diyaar waa laakiin waqti haayirka wax bixayo oo meesha ka baxayo ah afar boos oo finti bar finti ahaayeen labana waa la qaatay labana hadda waxa rajaynayna wiilka walaalkeen isaga waxa wadnaa inuu qanco oo wixii uu qaato dhulkan waa dhul maalgashi ah oo mustaqbal ah waa dhul fiican waxaan jecelahay dadka hadii ay wax awoodaan ay gataan dad badan ay weydiistay 800 wax la helay 800 la gadaano sheeg wax 500 la gadaano sheeg shay walba qiimaha uu joogo iyo meesha uu ku yaalo aku sheegi karo sheegi markoo qiimihiisa yahay 600 700 ama 500 ama 400 ama 2000 ama 1000 markoo yahay waxa ogaan kartaa naftirkaaga sheegaas siduu yahay maxaan kun loo dhahay maxaan lacag 800 loo dhahay maxaan 2000 loo dhahay 3000 markii lagu dhaho 4000 markii lagu dhaho waa dareemi kartaa meesho dhulkaasi yahay inuu dhul qaali yahay dhul dhow yahay waxa rawa dhulka waxa leedihiin inta dhow yahay dhulkan jasiiro dhow yahay horteena jasiira naga jirto waxaan u jiraa 3 km baro u jiraa dhinaca gadaal waxa naga jirta eelasha xoogo yar waxaan soo galna warwareeg yar waa dareemi kartaa wadanka waxa hadduu soo koraya wadooyinkii hore dhinacan hadda taaganahay oo gacanteeda midigay waxa ku taalo wada America la dhahay waxaana la falay xiliga Ameerikaanka oo wadanka oo jooga dowladdiisa yaad bare xiligaas la falay wadada oo jeedid ay hadda meesha taagan wada Ameerikaan la lahaa jasiire toos u gashaa xamareek imaata ilaa lambar 10 ay tagay lambar 10 kisoo marka waxa way walaalkeena soo dhaweeyna braa soo dhaw waxaan la wax dhe ya okay way ku shulki waa joognaa deewaan arkayna insha Allah ku shaqo soo fiirineyna masha Allah deewa hadii uu yahay dhul yaan uu yahay munaasib ah oo fiican ee awl baan yaan ka fiirsanay ku shaqo meediyan ka fiirsanay deem ku shaqo anagu yaan ku shaqo dhul fiican waayo ku shaqo munaasib ah yaan ku shaqo waa faranay hadeena si aan u hubsanaan u nimaanay deewa hubsanayna insha Allah waa maasanta saaxib labada markaa waxaan tagayna asxaabta labada boos oo hadda wiilkaan walaalkeena dhinacaas waaye marka waxaan rabnaa asxaabta kale oo muuqaalka daawanaya inaad sii shargareysiin waxaan galnay sanad hor laan galnay waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa kale anagoo nabad qabno ilaahay nuskeen gaarsiyo intaas sii noolna kuley waxa waaye waxaan leenahay sanadkiis kale ilaahay gaarsiyo marka waa maasantihiin xagga hore waaye wadada hadda aan taagneen wadda Ameerika la yiraahdaa wadda weyn oo 30 ee waaye xilligi siyaad bare jirtay iyo xilligi wadanka oo joogi Ameerikaanka xilliga wadanka joogi ee jirtay ma fahantay marka waxaan rabnaa waa helena boosas kale oo iyagana oo finti bar finti ah inta badan fintiga waa ku yar yahay laakiin waxaan helena boosas kundisha ah kundisha marka lagu dhaahan waa 15 lagu dhuftay 20 marka hadda 4 boos ka banaaneed oo la baa ka ahayd law waa baxdona wakiilka ahaay waa baxeen laba kale taa yaalo marka walaalkay hore noobad dhulka horeas waaye meeshaas waxa waaye meesha dhulka ku ekaa waaye wadada u dhaxaysay meesha hadda dhex socono waaye qiimihiisu waa 8800 waxa leedihiin warqadihiisa ka waran warqadaha dhulka hadda lagu kala gato waxa waaye laba mid waaye dadna waxay u gataan warqadii hore ee siyaad bare kubi siyaad bare hore ahaayeen barisamaadkii ahaayeen hadda waxa lagu kala gato waxa waaye warqado dhaxal koob sugnaan oo ah warqad cadaala dhahaa dhulka hadda waxay ku sharciyeysiin warqad cadaala ku sharciyeysiin warqada ku soo baxaan waaye goofka oo gooflaha warqad ku soo baxdo oo sharci ah goofka markii la cabirayno waxa waaye odayaashi ka soo faracmeen iyo dadkii lahaayeen inta lahaa inta lagu lahaa intaas uu ku soo baxaa sugataay soo dhow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dal idinku waxa jooga salaamteen 104 waxaanu salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan joognaa dhulkii afarta boos laba boos waa laga gatay laba boos ka taalo wiilka walaalkayna ah ilaahay alfadi alkis ilaahay ka dhiga hadda soo tusayna dhulkan waa dhulkan ninkii nasiib lahaa heli karo meeshaan barafka ah ilaahay aniga soo bixi dhulkiina barafka maa gatay dhulkiina maa gashta barafka
برب انا يا ابو ولو جاي كره ماشي انا عقلو انا وا كغا بادي لي جاي وا كغا لكن ويغا ان عقلو ديره دك الله مو كان في عيالي انت ما هو يا حاجه عقبا ودوك يربا ما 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 سلام جيدارا كويستاري جيدارا كويستاري اما سنت هاي صباح مركا اصحابتنا سو دبا سودا ديارده كركينا مروسو ilo muqdisho dhowda jasiirada dhowdaas ku shuyisa korkeena diyaarada maro saada waxa way wadan ujeedin wax u baahan yahay bas in la maal gashto wadan walba ujeedin wadamada aad joogtiina ujeedin hormari dadkooda maal gashtay ashuurtooda lagu dhisay quruxdaas iyo waxaas arkoosiin waxa way wax ashuurta lagu dhisay marka waxa wadanka anaga iskale dhulka dhulkeena way Soomaali Maxamed iskale waxa laga gato dhulka halma la gashto meesha waxa waa meelii mustaqbalka ilmaha hadda dhalahay iyo ku dhala doono mustaqbalka duu Ilaahay naftani gaarsi dadka meesha ku raaxaysanayaan waa anaga hadda waqti xaadirka aan jeedin waxa ku soo raaxaysanay burburan ku soo raaxaysanay dad aan horteen nolol ku soo raaxaysanay beenta mees guru anaga waqtigeena burburan ku soo raaxaysanay jiilka anaga naga dambeey waa mar jiilka hadda soo koray oo hadda soo dhalahay iyo ku hadda ka dib dhalahay soo koray aan ku raaxaysanay jiilba jiilka ka dambeey بندميا مركو حواي جيل كهاد أنا يوم مركو جيل كينا عندنا هني بربر دجال يو خرع يو رفسو يو فاضي يو لو قدر لني هو إلا هذا لو قدر لكن شاء ما هذا ده ما هو هذا ده وده هاي هذا وسيرة وسا لكن مركو أنا يوم ده هاي زين ما شو حواي والكل رو راي ده تبدو والد بدو حجر علم بدن إيو هذا تبدو ولا بافيا يا غرك لا أبي وياك مخي هاي هو يدي عليه بافيو waxa keenay burburka wadanka ka dhacay waa ilaan dagaalka waa kala fiigay dad badan aan reerahood waayeen ilma abahood waay ilma hooyadood waay marka waxa waay hadda waa la soo yaraada marka hadda waa la soo yaraada inta dad badan isku furay dagaalka ka dhacay wadanka waa loo kala tagay ilaa dowlad uu kala maqan yahay qaar kood daawil mas aroosin fahmaanti waa kala dumalaha oo jiclaayeen marka waa maasintihiin asxaabta waxaan leeyahay marka jeelba jeelka ka dambeeyo aan meesha ku raacsay waxa aad gadeysidna waxa u gadanaysa dadkaaga iyo ilmahaaga u gadoosa adi bari waa dhimanay kuu ka dambeeyay waa dhimanaya laakiin qofkaasi dambeeyo wuxuu si cunaal raa haa marka waxa way waa maasantiin asxaabta qaaliga ah boqolkiiba boqol waa nimaad cilnina dhulka dhulkaan waa dhul taagee waa dhul gadee maahan marka waxa la rabaa inaan la socotiin sidaas la socotiin muqaalka awdiin marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga oo dhulka dhulka wada galeen waaye dhulalku waa jabiin kuwo kale waa sii jiraan 300 400 laakiin ma dhowa sugurtaay dadku waxay leeyihiin dhul 300 ah iyo 400 ah noo sheeg 400 hata rigeha laakiin waxaan rabaa inaan gaarsi 400 ma dhowa mar ma inta dhawla waaye qoryoole inta ka tahay qoryoole qoryoole ma dhowa marka asxaabta waxaan rabnaa muqaalkana gabagabeeyno صباح هل مر منك أكو؟ وحن كرتينا بوسس كان كرتينا مقالك أجاب جميل هنا مقالك هنا مقاله ما سنتين أصعبته عن لنا هاي مقالك على الشرق ره سحبلك له هل جارسيو إن شاء الله هذا يلا نفط نقول جارسيو وحي معلومات يوحي كلا تصلت عصوا على قلي قرشوين بدنا سجونا مشروعين بدنا عصب إنه إلى هاي نجا فرحيو إذن كنا داوسين إن فرحين أنا قلنا فرحنا بعدين سنة كنا سنة قرقو إلى هانو نود جلي